maxaa ka jira in calanka somalilan markii ugu horeysay uu ka soo dhex muuqanayo shirka golaha wadatashiga qaran ee soomaaliya war lama filaan ah ayaa ku soo kordhay xaaladda ka jirta gobolada waqooyi iyo sidoo kale go-aanada dowladda federaalk soomaaliya falowgare oo sheergara muuqaalka intaanan gudagelin saaxiibadaana la wadaag muuqaalkan aragtidaadana markaad daawatid qeybta hoose noogu reeb aannu ku bilowna waxaa soo ifbaxaya in markii ugu horreysay shirka golaha wadatashiga qaran ee soomaaliya ee qabsoomaya bishan ay kasoo dhex muuqanayaan mas-uuliyiin iyo sidoo kale calanka somalilan oo muddo soddon sano ah jiray islamarkaana aan haba yaraatee loo ogolayn in la feel sulo calanka dowladda federaalka iyo sidoo kale kan dowlad goboleedyada dalka waxaana soo ifbaxay isbedelkii ugu weynaa ee lama filaa noqday muuqaalka aan ku xasuusiye falowsaar sidoo kalena la egta ugu dar saaxiibadana la wadaag aana ku bilowna waxaa soo ibaxday xog muujinaysa in dowlada federaalku ay casuumaadii ugu ballaarnayd ay u sameysay mid ka mid a saddexda mas-uul ee ugu sareysa dalka waa saddexda mas-uul ee ugu sareysa somalilan oo soddon iyo labo sano gooni sugtaag ahayd waxauuna ka qeybgalayaa shirka golaha wada tashiga qaran kadib kulan uu la yeesho mas-uuliyiinta dowlada federaalk soomaaliya muxuu <muchuye> yahay ujeedka guud ee casuumaadan waasekuma mas-uulkaasi dowlada federaalka ayaa la xaqiijiyey in casuumaad ay udirtay gudoomiyaha golaha wakiilada somalilan cabdirisaaq khaliif oo xilligan kusugan aaga gobolada c c waxa uuna magaalada muqdisho ka tegi doonaa isagoo wata calanka jamhuuriyadda federaalka iyo sidoo kale calanka somalilan waxa uuna la kulmi doonaa madaxda sare ee dowlada federaalk yaa wada casuumaadda kow caasimada soomaaliya waxaa ku soo dhoweynaya ra-iisul wasaaraha wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin sare kuwaas oo u gelbin doonaa kulan gaar ah oo ay wada qaadan doonaan waxa ayna ka wada hadli doonaan arimaha gobolada waqooyi iyo sidoo kale gobollada koonfurta iyadoo guud ahaan magacyadii iyo sidoo kale gooniisku taagii iyo arrimo kale ay meel gaar ah leeyihiin o aanu halkan kusoo gudbin doono xogaha laga helay labo waxauu la kulmi doonaa madaxweynaha jamhuuriyada federaalka soomaaliya waxa uuna geyn doonaa madaxtooyada calanka somalilan iyo sidoo kale kan kaatuma iyo kan federaalka intaba saddex waxa uu noqonaya mas-uulkii ugu horeeyey cod dadweyne lagu soo doortay kana tirsan saddexda mas-uul ee ugu sareysa somalilan oo magaalada muqdisho ka dega lana kulma mas-uuliyiinta dowlada federaalk loona qaabilo si sare islamarkaana waxay si gaar a uga wada hadli doonaan arimaha jihaynta iyo sidoo kale wada noolaashaha bulshada degaanada somalilan iyo kuwa maamul goboleedka cusub ee c c ee la aas aasayo iyadoo laga wada hadli doono xuduudaha iyo sidoo kale istaraatiijiyadda gaarka ah ee labada maamul ay ku wada noolaan karaan nabadgelyo afar in meel sare oo siyaasadeed oo maqaam gaar ah oo siyaasadeed la gaarsiiyo islamarkaana si gaar ah uu u noqdo wakiilka iyo shaqsiga ugu saameynta badan ee mateli doona sc dhinac kalena mateli doona somalilan n waxaa uu noqon doonaa mid si gaar ah bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalkuba ay u aqoonsadaan in uu yahay hoggaanka iyo astaanta qaran ee dib isguisoo celinta gobollada waqooyiga iyo koonfurta iyadoo weliba lagu suunti doono astaan gaar ah iyo sidoo kale maqaam gaar ah oo la xiriida kaalinta uu ku yeelanayo in la mideeyo guud ahaan waddanka lix in arimaha ay ka wada hadli doonaan labada dhinac ay ka mid noqon doonto sidii dowladda federaalku ay gacan kaga geysan lahayd deegaanada cc horumarin iyo sidoo kale dib u soo celin bulsho oo laga sameeyo maadaama dagaallo ay ka dhaceen waxa uuna dowladda federaalka la wadaagi doonaa habka iyo qaabka loo heli karo saddex maamul oo daris ah nabadgelyo iyo sidoo kale deegaano uu ka dhexeeyo oo noqonaya puntland iyo sidoo kale khatuma ama sc iyo somalilan maxaa ka dhalan karaa haddii uu yimaado magaalada muqdishona uu tago gudoomiyaha golaha wakiilada lana kulmo mas-uuliyiinta dowlada federaalk horena u qaato calanka somalilan waxay noqonaysaa tani mid muujinaysaa in isbedel uu ku yimid siyaasadii guud ee somalilan maadaama uu yahay mas-uulka ka tirsan saddexda mas-uul ee ugu sarreysa somalilan coddadweynena lagu soo doortay oo matala bulsho badan haddii uu ka dego magaalada muqdisho waxay ka dhigan tahay in quus uu taagan yahay qorshihii citiraaf raadinta ee soddon iyo labada sano dabada laga riixayey labo in magaalada muqdisho looga dhawaaqo in bulshada soomaaliyeed aynan lahayn haybo iyo sidoo kale dhulal ama dalal kala duwan oo kala gogo-an islamarkaana uu ka dhexeeyo calanka buluugga ah sidoo kalena ay wada leeyihiin qariiradda ay ku fadhido jamhuuriyadda federaalka soomaaliya saddex in gobolada s c ay yihiin bulsho deris la-ah somalilan oo ah dowlad goboleed isla markaana loo aqoonsado so laba dowlad goboleed oo daris ah iyadoo weliba lakala xadaynayo isla markaana qeyb ay ka qaadan doonaan guddiga federaaleynta iyo sidoo kale arrimaha gudaha ee baarlamaanka qaabilsan afar in somalilan ay tahay maamul goboleed ka tirsan federaalka isla markaana guddoomiyuhu uu kaga dhawaaqo magaalada muqdisho waa arrin kale oo saameynteeda leh in dalalka caalamka uu ka dalbado in ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan bulshada soomaaliyeed cidda deggen gobolada waqooyina ay tahay qabaa'il wax ku leh dowladda federaalka iyo sidoo kale somalilan ikhatuma iyo guud ahaan maamul goboleedyada kale oo hayb ay la wadaagaan dadka qaarkood ay ka tirsan yihiin ee xilalka ay ka hayaan lix inuu ka qaybgalo shirka golaha wada tashiga qaran oo markii ugu horeysay lagu soo bandhigi doono calamada somalilan iyo sidoo kale sc iyadoo guddoomiyaha golaha wakiiladu u qaadan doono calankiisa waxaana la aaminsanayahay in tani ay tahay bariiqasho so, so, siyaasadeed oo uu horseeday madaxweyne muuse biixi cabdi oo markii hore qorayga ka doorbiday inuu xal ku raadiyo arrinta csc waxaana siyaasad ahaan ay kaga faa-iideysan doonaan bulshada gobolada waqooyi qaarkood in ay tusaan in aynan jirin kalafogaansho iyo sidoo kale kaqoqobnaan ka dhexaysa gobolada waqooyiga iyo koonfurta gaar ahaan ccc oo gudoomiyuhu kasoo jeedo gudoomiye cabdirisaaq khaliif ayaan xilka iska casilin durubabo kuna dhawaaqin in uu iskaga degayo xilka markii uu ka xal waayey xaaladda gobolka sool balse waxaa jira ujeedooyin kale oo siyaasadeed oo ku dhex milan arrintaasi kuna aadan in magaalada muqdisho uu xilkan kala dego marka uu dib ugu laabto s ac si, ha noqdo madaxweynaha ama haiskaga dego xilka ama ha sii hayo waa go-aan asaga ka go'a balse markan waa inuu calanka somalilan u geeyaa magaalada muqdisho kadibna halkaa uu kaga dhawaaqa in uu u tegay magaalada muqdisho habkii loo gaari lahaa xal siyaasi ah iyo sidoo kale mid bulsho oo horseedaya in laba deegaan oo derisa la helo sidoo kalena uu caalamka la wadaago in ay joojiyaan wixii faragelin siyaasadeeda iyo sidoo kale faragelin deegaan ha ahaato dalalka doonaya in ay ka faa-iideystaan khayreedka dabiiciga ee ku jira gobolada waqooyi gaar ahaan aagee somalilan xilligan ay ku fadhido marka laga reebo sc oo dagaal ku jirta sidoo kale waxauu muqdisho kaga dhawaaqaya in dagaalka ka socda aaggalaas canood u yahay mid aan ahayn xaq islamarkaana lagu soo qaaday bulshada deegaankaasi waxauuna raalligelin ka bixin doonaa hab walba iyo qaab walba oo magaca somalilan wax loogu dhibaateeyey iyadoo mas-uuliyaddu ay kori doonto muuse biixi cabdi iyo taliskiisa talada haya inaan bulshada gobolada waqooyi lagu colaadin falalka ay qaadayaan muuse iyo taliskiisu waa arrimaha uu ka mid yahay inuu halkaa kaga dhawaaqo balse dad badan ayaa isweydiinaya sidee ayay suurtogal ku noqon doontaa in uu cabdirisaaq khaliif calanka somalilan uu la tago magaalada muqdisho waa arin siyaasadeed oo gaar ah oo la doonayo in somalilan caalamka lagu tuso in aynan ahayn dad ka maarmay ama ka go-ay soomaaliya oo weli ay yihiin dad bulshada soomaaliyeed ay isleyihiin dhaqan iyo dhiig iyo wax walbaina uu ka dhexeeyo isla markaana aanan jirin meel lagu kala tegey wuxuu sidoo kale muujinayaa in somalilan siyaasadeedii a isbeddashay oo ay markaan usoo janjeesatay dhinaca gobolada koonfurta oo la doonayo in dib loo mideeyo dadkeedii sidoo kale waxaa halkaasi ka muuqan doonaa in la helo qorshaha maamul gobolleed cusub oo ka hirgala aagi sc isla markaana mas-uuliyiin somalilan ka tirsan ay taageeraan oo ay qeyb ka qaataan dhismihaysa waana asaga oo calankii somalilan huwan dhinac kalena ah mas-uul iyo sidoo kale shakhsi ka soo jeeda deegaanada sc oo xilligan uu garab taagan yahay shacabkiisa waxaa jira mas-uuliyiin ku heyba guddoomiyaha islamarkaana ku haray taliska madaxweyne muuse biixi cabdi kuwaas oo dadkoodii daawanaya sida loo leynayo iyo sidoo kale dhibaatada kala dhexaysa bulshada kale ee ay siyaasadu kala fogaysay waxaa sidoo <us> kale iyaduna aanan dhinacyadu bogaadin doonin oo aan la mahadin doonin khasaaraha labada dhinac soo kale gaaraya oo ay ku dhammaanayaan wiilal soomaaliyeed ha ahaadeen kuwa wata calanka somalilan ama ha ahaadeen kuwa wata calanka khaatuma ee c c xilligan u dagaalamaya balse mas-uuliyiinta arrintan dabada ka riixaya waxa ay fiirsanayaan kursi mushaar iyo sidoo kale dana shaqsi oo ay doonayaan in ay gaaraan kuwaas oo mustaqbalka aan la garanaynin halka ay ku dambayn karto balse dhaawaca iyo dhimashadu waa mid ku hari doonta shakhsiga ay gaarto oo aan ahayn mid gaari doonta ma la socon doonta muuse biixi cabdi oo asagu mukeyfkiisa jooga iyo sidoo kale shaqsiyaadka kale ee ayagoona garabka kale geed fadhiga u ah colaada ka jirta aagalaascaanooday xilligan sababtay kalafogaanshaha siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin iyo dad bulsho oo deegaanadaasi ku wada noolaarqhe